دولد هورسيد مقالد الله سعانود أياب النايسي ودوين حنا دقمد هورسيد وحانا هالوغال كاني هقامين هي ما يركو حقينك دولد هورسيد أحمد كوتي يسيدو كلاه أغا سماها واحدة لولك يقار كميدا إنشن نرهد دولد هورسيد يدن ودوين كاسي حنا لغو بنيي هالكاسي يدن هالوغال كاسي كور بحيين ما يركو حقينك دولد هورسيد أحمد كوتي يسيدو كلاه أغا سماها واحدة لولك محمد حسين نوري إنشن نركا دولد هورسيد المالبيت كي دولد هورسيد دقمد الله سعانود waxaan fulinaynaa maanta oo baneynaynaa wado dhexmarta xaafada Horseed xaafadaas oo runtii in badan ay ka cabanayeen bulshada degan ay ka cabanayeen wadada tan xidhan ilaahay maadii maanta ilaahay noo suura galiyay waxaan fulinay laba muwaadin waxaan u fulinay dhulkoodii waxaanuna baneynay wada gaaraysa 1 km iyo 200 km een ilaahay waan ugu guuleeyay runtii waxaan bulshada reer laascaanood guud ahaan iyo gaar ahaan xaafadana Horseed aan hadda joogno aan ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan shaqadaas dawladda hoose wado oo maanta loo furayo oo muddo dheer wado ka xidhnaayeen ayaa maamulka dawladda hoose iyo maamulkeedii oo wada socda sida maayir ku xigeenkii agaasimihii joogii injineeradii ayaa maanta baneenay wax qabad muuqda cagafti waad aragtaa si aan qorshaha waxa weeye qorshihii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ay hoggaaminayaan gudida fulinta degmada Laascaanood buuqa degmada Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil maayir xigeenka iyo xoogayaal fulinta ee degmada Laascaanood marka waxaan rajaynaynaa inay dadweynuhu la shaqeeyaan maamulkooda si horumarku u dhaqaaqo oo loo horumariyo degmada aloo chance ka faa'iideysanaya iyana si bilicda magaalada loo habeeyo oo dhirayntii loo sameeyo qof kasta oo guri dhisay waxaan ku boorinaynaa inuu sameeyo inuu dhirtii beero oo ka hor ay horumarka ka qayb qaato qaar ka mid ah bulshada degmada Horseed ee wadooyinka loo baneynayay ayaa taageeray baneynta wadadaasi burug wada ma lahayn haddana dawladda hoose waday noo sameysay waan u mahadcelinayna barakaatu maanta waxa la furay wado in badan xignayd oo dhibi ka taagnayd ayaa la furay waxa furtay dawladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxay sameeyeen cadaalad bay sameeyeen cadaalad Cabdiraxmaan Axmed Ulul MMTV Laascaanood